madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta si rasmi ah u daafray barnaamijka carbiska dhalinyarada shaqo qaran oo ka mid ah tirarkii halbowle oo ahaa barnaamijka uu xisbiga kulmiye ku galay ololaha munaasabadda daafurka barnaamijka shaqo qaran oo lagu qabtay deegaanka Darweyne oo hangar waaweyn oo qalabaysan looga dhisay dhalinyarada barnaamijkan ku guuleysatay. Waxaa ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Bihi Cabdi, shirkadoonka golaha wakiilada, saddex ka mid ah madaxweynaha ku xigeenadii dalka soo maray, ugaanka saxaafadda qaranka, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, hormuudka jaamacadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada, safirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, dhalinyarada ku guda jirta barnaamijka carbiska ee shaqo qaran. Ugu horreyna madaxweynuhu waxa uu kormeeray hangarada cuntada iyo waxbarashada ee xukuumad u diyaarisay dhalinyarada ku jirta barnaamijka carbiska shaqo qaran, halkaasi oo lagu diray dhammaanba wixii ay u baahnaayeen muddada halkaasi ku jiraan. Agaasimaha barnaamijka shaqo qaran mudane Maxamed Xuseen Cismaan Muadin oo munaasabadda daafurka barnaamijka carbiska shaqo qaran ka hadlay ayaa ku dheeraaday maraaxilka kala duwaneen barnaamijka soo maray iyo sida ay uga fikireen sidii barnaamijkan u noqon lahaa mid mustaqbalka fog loo aayo oo midho wanaagsan ay ka soo baxaan. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo higsi madaxweyneheennu horseed noogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horusocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa maxaa taqaan oo saaxadda ka saaray ayaa taqaan. Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteena. Miyaa ku meelgaarka xisbiga mucaaradka ee wadani Xiliban Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdo munaasabadda hadalla kooban ka jeediyey wuxuu muujiyey sida ay ka xisbiyaan una dhacsan yihiin barnaamijka qaran ee lagu carbinayo dhalinyarada dalka wax u soo baratay. Wax aad loogu farxa weeye barnaamij intaa leeg oo communication iskiisa leh sida looga soo shaqeeyey ee intaasoo hay-adood once introductionkoodu meel isugu imeen madaxweynuhu inuu kulmiyaa inay coordinationka intaa leeg gaadhaan waxaa ka muuqata Soomaaliland inay bislaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii ilaa intaas soo waday. Dhalinyaradana waxaan leeyahay sacrifice buu qaranku idin sameeyey. Qarankan isagoo curdina oo abaara soo maray oo dhibaatooyin badan soo maray sacrifice weyn baa la idin sameeyey. Sacrifice-ka idinkuna ka dhabeeya oo rumeeya waxa dhammaan intii dadweynaha iyo ganacsatadu inay mashruuca kala qayb gasho oon xukuumadda lagu eegin ayaanu rajaynaynaa. Geestiisana gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Cudun Jeneer Faisal Cali Waraabe isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu ku ambaliyey barnaamijka shaqo qaran kuna tilmaamay tallaabo daayarta faa'iido u leh kana baajisay taariibkii iyo jabkii ay hore waajahi jireen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhalinyarta nasiibkooda siiyey inay barnaamijka soo qayb galaan. Barnaamijkan maruu ka shaqeynaye agaasimuu ka sheekeynaye waxay taasina tusaysaa wada shaqaynta marka ummaddu ay wada shaqaysto team well yeelato inay ka soo bixi doonto faa'iido weyn oo guuli. Yacni qorshaha la sameeyey muddada yar lagu fuliyey waxay ku timid wada shaqayn ba ku timid. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa institution-keena ciidamada qaranka shaqa waa institution yar ee farakotiriska ah ee institution building aynu ku jirnay dhismay. Waxaa la hambalyo hambalyo baan leh in madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa ugu horreyn bogaadiyay cid kasta oo ka qayb gashay hirgelinta barnaamijkan iyo kamar dhalintiisa isagoo guulna ku tilmaamay mashruucan hirgalay iyadoo aanay jirin gacan dibadeed oo inaga caawisay samraantaana tusaale wanaagsan ay u tahay buu yidhi. Isku tanaasulka iyo wada qabsashada bulshada Soomaaliland ayaa hambalyeynaya cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgelo barnaamijkan oo maskax iyo muug iyo shaqada ku marsaday aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoona baa isu tagay. Waxaana tusaale u tahay inaanu ka maarmi karno hay-ad ina wareegto waxbaana sida ay tiraahdo dhibaatooyin badana ay maxalli karayno ayuu barnaamijka tusaale u yihi. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu iftiimiyey ujeeddada looga gol leeyahay barnaamijka shaqo qaran. Waxaan barnaamijka iyo fishanka aynu kala waxa weeye inuu barnaamijka dhismo oo uu noqdo mid qaranka la socda saar hore soo sheegay eerna qoonin kuwan ay ku kala taasina waxay ku dhimanaysaa waxay u maraysaa qaranka oo dhan oo iska kaashado oo loo arko.
arko muhiimada u leeyahay idin halka taa joogta wixii daryeel ee ku saabsan lafihiina iyo taabarkiina iyo caafimaadkiina waxba kuma nuqraha rabayso waxaa lagu talagalay markii hore lacag bilyan iyo waxba ay soo daalaana ama hal milyan oo dollar imkana wuxuu ku sii dhowyahay laba bilyan ama laba bilyan oo wax yar ka dhiman yihiin waa se ilaahay maadi hadduu inoo hel garay maanta ujeeddada barnaamijka carabka shaqaaqroona laga leeyahay ayaa waxaa ka mid ah hirgelinta dhiirigelinta dhalinyarada iyo kor u qaadidda dhaqanka mutadawacnimada iyo iska wax qabashada iyo sida dhalinyarada Soomaaliland uga bixi lahaayeen shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdi Koronto, Samnews TV, Hargeysa.